qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu yiri xaaskaaga waxay u baahan tahay camaliye degdeg ah. Camaliyadaas in lagu sameeyane waxaa loo baahan yahay 15,400 ginii. Haddaba ninkaas miskiinka 15,400 laga rabo, xaaskiisana biri subaxii la rabo in la geeyo isbitaalka, muxuu samayn doonaa? Ma dhakhtarka caawin doono? Ma lacag uu heli doonaa? Mise xaaskaa ka dhiman doonto? Faqsus alqasas la'allahum yatafakkarun. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waraygeytan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan, waa qiso xaqiiqo u dhacday, mar dhowna dhacday. Waxay ka dhacday Masar, waxaana ka sheekaynayo sheekhi arinta goobjooga u ahaa. Sheekha wuxuu leeyahay, waxaan deganaan jiray Iskandariya magaalada, waa caasimada labaad oo Masar. Waxaan rabay inaan safro, diyaaradda waa subaxii waaye, laba mid waaye, marka inaan salaada subax i dhaafto ama diyaaradda inay i dhaafto. Marka waxaan rabay salaad subaxna jamaaca inaan ku tukado, diyaaraddana aysan i dhaafin. Nin waxaan soo wacuu yiri oo muadiniinta masaajidka mid ka mid oo Qaahira degan, waxaan ku dhahay nin yahow, waxaan u baahanahay biri subax inaan safro, salaad subaxna ma rabi inay iga tagto, diyaaradda ma rabi inay iga tagtee, waxaa samaysaa masaajidka oo furan iga tag, meeshan isaga tukanaa, waxyarna waa seexana, subaxina meesha aan ka safra. Ninki wuxuu ugu yiri haye jazaahullahu khayran, masaajidkii furan uu igaga tegay, magaaladii aan ka imaaday adiga habeen barkii camal markii ahayd, masaajidkii aan soo galay alxamdulillah wuu furnaa. Masaajidkii aan soo galay, masaajidka dhexdiisa waxaan ku arkay, waxaan arkuu yiri nin ducaysanayo, dhahaa yaa rab, ilaahayow ana tacabt, ilaahu waa daalay, ilaahu halkeen aadaa, ilaahayow, ilaahayow dhahaaya. Markaasaan waxaan dhahay yiri ninkan nin oo caasi ah oo dembi dhaaf weydiisanayo ma aha, ninkan ninay duruuf keentay waaye. Waan sugu yiri ilaa uu ducada dhammeeyey, anigana waa sunaystay, waan u tegey. Markaasaan waxaan ku dhahay yiri nin yahow, dhibaatada ku hayso maxay tahay? Wuxuu igu yiri walaalow, waxaa i haysto dhib, biri 9 subaxnimo markay tahay xaaskayga waxay leedahay camaliyo, waxaana liga rabaa 15,400 ginii, 1 ginii ka mid ahne ma haysti. Waxaan go'aansaday marka inaan Ilaahay u imaado oo aan baryo. Waxaan ku dhahay yiri ninyahow, aniga waxaan kugu caawiyo ma haysti, laakiin hal waxaan kugu bishaareynaa, ogow Ilaahay inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha, shaqadaada sii wado. Aniga waa iska baxuu yiri, waa tegey, waa iska seexday. Salaada subax markii la gaaray, ninkii muadinkii yimid wuu isoo kiciyey, waa weysiistay. Markaas wuxuu ugu yiri na tuji. Markaasaana waa daalanahay gadaa. Markaasuu yiri may ilaa waa inaana tujisid, waa galuu yiri waa tujiyey. Markaan salaada ka baxay, waxaan arkay safka labaad mise safka saddexaad nin oo min cilyati alqowm, nin oo ka muuqato ghinadii nimcada ka muuqato oo soo socda ii yimid uu yiri. Wuu isalaamay, wuu farxay, sheekhu waa ku jeclahay, waa ku dhegaystaa maalin walbo, ilaahay khayr ha ku siiyo. Maanta waxaan rabaa, waxaan degana cimaaraddan masaajidkan duurka 10 ayaan guri ka gatay, waxaana jeclahay inaan kuu dhiibo lacag oo zaki ah. Lacagtana wuxuu yiri waa 15,400. Imaamka wuxuu yiri markuu nambarkii ii sheegay uu hinaan la fariistay, waa ooyey. Ninkii wuu yaabay, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay yiri masaajkan fiifiiriyey ninkii aan xalay is-arkiinay ayaan fiifiiriyey, waa arkuu yiri, waa u yiri kaalayaan dhahay. Markuu u yimida waxaan ku dhahuu yiri maxaa xali la oynaysay? Markaasu yiri sheekhu waa kuu sheegay miyaa hilmaamtay, soo kuma dhihin xaaskiiga ayaa maanta camaliye leh. Okay, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay 15,400 ginii. Ninkii taajirka ahaa agtayda firiyey, lacagtii ii rabi inuu ii dhiibo, hadalka ninkaanuu maqlay, ninkiina uuhin uu galay. Dadkii waa yaabay, markii hore keligii ooyey, haddana ninkii waxaa ooyuu yiri oo maxaa la taajirka. Ninkii taajirka markuu ooyey kadib wuxuu yiri subxaanallah, wallaahi wuxuu yiri lacagtan bilooyinay gurigayga taalay, maalin walba xaaskayga waxay dhihiysay ninyaho lacagtan naga gud masaakiinta sii. Markaasaan waxaan ku dhahaa yiri 500 ma rabi lacagteena u bixiye, waxaan rabaa lacagtan hal mar iyadoo iswadato,
inaan siiyo qof u baahan inaan siiyo suu iigu ducooyo oo hammigiisa iyo walwalkiisa anigana aan ku qaado, anigana ilaahay walwalka iyo walbahaarka iyo murugti ahayso suu iga qaado. ilaahay wuxuu qadaro u yiri marka caawa inaan soo dejiyo ninkan oo 15,400 exactly u baahan inaan faraha ka saaro. ninkii wuxuu ku yiri lacagta waa kani xisaabo. ninkii markuu arkay lacagta uu xisaabi 15,400 meeshu asina uu hinku galay. subhanallah, meeshada waxay noqotay 3 nin. markii hore imaam keligiisa ooyey, ninkii taajirka markii loo sheegay uu hinu ku darsaday, ninkii taajirka ninkii faqiirka markii la siiyey asina wuxuu lacagta xisaabay uu dhanaatay uu hinu ku galay. dadkii waa yaabeen marka war maxaa maanta meeshan 3 marba qof u inay maxaa waa. dadkii yaa la yimid waa loo sheegay. ilaahay markii sheekhu wuxuu yiri marka ninkii uu lacagta uu xisaabay anigii iyo ninkii karabo wuu na hilmaamay. markuu ooyey kadib lacagtiisuu qaatay. lacagtii markuu qaatay kadib wax gariib uu sameeyey. cirkuu fiiriyey markaasuu yiri axmedaka yaa rab, ilaahu waa kuu mahadcelina, ilaahu waa ku jeclahay, ilaahu waa kuu mahadcelina, ilaahu waa ku jeclahay. sheekhu wuxuu yiri anigii oo u yeero lacagta siiyey iyo ninkii taajirka lacagta aga soo qaaday labadeenniba wuu na hilmaamay. wuu baxo wuxuu bilaabay cirka inuu fiiriyo ilaahu waa fiican tahay, ilaahu waa kuu mahadcelina, ilaahu waa ku jeclahay ayuu bilaabay. ninkii sidii ayuu lacagtiisa ku qaatay, khaajidiisa camaliyadiisa ayaa lagu sameeyey alxamdulilaah. ninkii imaamka iyo ninkii taajirka iyo masaajidkii iyo dadkii masaajidkiina oo isku heereen qisadii ayaa laga sheekeeyey. masaajidkana waxay noqotay qaar farxo iyo qaar ooyo iyo qaar yidhaahdo alxamdulilaah. sheekh marka wuxuu yidhi waxaan u sheegooyey ninkaal wax, waxaan dhahay yiri ogow ilaahay inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha, ilaahay inuu ka jecel yahay gabadhaas meesha saaran hooyadeed iyo aabbaheed. ducayso ilaahay subxaanahu watacaalaaleh farajkaaga wuu fura. saan hore idinkugu sheegay qisadan waxay qisaadu qiimo badan. ninkii markii duruufta qabsatay masaajidkuu yimid, qof kale uma tegin, albaabkii ilaahuu garaacay. haddaba qisadan faa'iidooyinka ku jirto tiraha badan qaar ka mid aha idin sheega. idinkana waxaa idin dayna inta kale ee bakhiil ha noqonini, soo qor faa'iidooyinka, khayr allah ku siiyey. faa'iidada koowaad, idaa sa'alta fas'al illaah. rasuulka sala allahu calayhi wasalam cabdullahi ibni cabaas inuu gacantiisa qabtay wuxuu ku yiri ya ibni cabaas, haddaa rabti inaa wax weydiisatid ilaahay weydiiso. waida istacanta fastacin billaah, haddaa kaalmo weydiisanaysidna ilaahay kaalmo weydiiso. walaalaal, ninkan fiiri dhibaataa ku dhacday, inta albaabtaa laguu soo dhaafay, inta guryataa laguu ka soo tegay, gurigii ilaahu yimid albaabka ilaahuuna garaacay. intaa keliya ma ahane, wakhti wuxuu doortay aad u qiimo badan. wakhti uu asiga iyo ilaahay keligiis wada hadlaayeen ayuu doortay. masaajidu isku soo xiray, istustus ma jirto. ilaahu u yimid wuxuu yidhi ilaahu addoonkaaga ah, gacmankuu kor ugu taagtay. hadalaadkuu sheegayay sheekh waxaa ka mid ah ilaahayow waa ii jiida, waa dhibaataysanahay, khalaas ilaahayow inteen aada albaabkee ii furan, intee kaleu aada, haddaa adi maanta waxii qabooy siyaa waxii qabanaa, saasaa la rabaa. markuu dhib ku qabto, gacmanka kor u taag, masaajidka ilaahay ima, waxaa ku tidhaahaa ilaahayow adigaa marti kuu ahay maanta, gurigaagan joogaa martiyaan kuu ahay, mana ka baxay ilaa waxiiga isiisid. wallaahi haddaa ictiqaadsantihid kama bixaysid adigoo waxaada helin. wallaahi haddaa ictiqaadsantihid waxaagoo dhammaystiranoo complete ayaa kala baxaysaa. faa'iidada labaadne, ducuda habeenka la ducaysanayo way ka fiican tahay ducooyinka maalinta la ducaysanayo, laana waqtigaas waa waqtigu allah subxaanahu watacaala samaa dunya uu soo degaayo, uu dhahaayo hal min saa'il, yaa wax weydiisanayo siinaa, hal min mustakfir, yaa dembi dhaafi weydiisanayo u dembi dhaafa, hal min taa'ib, yaa toobo i weydiisanayo, toobo raba inuu toobad keeno oo ka toobad aqbala oo toobo wanaagsan siinaa. waqtigaas waa waqtiga ugu qiimaha badan, waa waqtigu loo baahan yahay qofka muslimka inuu soo kaco uu yidhaahdo ilaahayow aniga waaye anaa toobad keenaaye, aniga waaye anaa dembi dhaafka weydiisanaaye, aniga waaye anaa duruuf i haysataayo wax ku weydiisanaayo ee isii. waa waqtiga loo baahan yahay inuu qofka gacmanka kor ugu taago ilaahay. faa'iidada saddexaad, waxaa loo baahan yahay kalsooni inaa ilaahay ku lahaatay.
dadka qaar kooda ma laha kalsoonidaas dhibaato kastoo qabsata ma taqaana lagama yaabo albaabka ilaahay inuu garaaqo daduu raadina tawakkal cala allah haddaa ilaahay kala saaratid derbiguu kuu dhaqaajina warsuumo ogid ilaahay subxaanahu watacaala nebiyullaahi ibraahim naarta inuu ka badbaadiyey yidhi kuunii bardan soo ma ogid xuudkii in la amray inuu malaa'igii soo tufo nebiyullaahi yuunus soo ma ogid nebiyullaahi ayuub markii dhibaato ku dhacday uu yidhi rabbi innii massaniy adduru wa anta arxamu arraaximiin uu ilaahay dhibaatada ka qaaday soo ma ogid nebiyullaahi muusa markii gaalada tuhmeen in ilaahay uu suu u baryeelo dhagixii nebiyullaahi muusa dharka saartay la yidhi dhaqaaq si loo arka nebiyullaahi muusa uu ilaahayna beri aga dhigo mar kasta xusuusnow inuu ilaahay qaadirun calaa kulli shay yahay mar kasta xusuusnow hadduu ilaahay rabo inuu wax sameeyo inuu dhahayo keliya kun an fayakuun labadaas qalbigaaga ku xiro wax allaale waxaa rabtidna wallaahi billaahi tallaahi waa helaysaa haddaa yaqiintaas haysatid faa'iidada saddexaad diinteenna wanaageeda fiiri zakaa la amray in la bixiyo laga qaada dadka aqniyada la siiyo dadka faqiiriinta qof walbo oo muslim ah oo qani ah hadduu zakada in qaado oo faqiiriinta sii lahaa ixsaa'iyaad la sameeyey sheekh cabdiraxmaan smit ilaahu naxariistay wuxuu yidhi wallaahi nin faqiir ima joogiin wax kale sadaqa maaha zakadii bis haddii la bixin lahaa sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dadka aan zakada bixinin ilaahay ka baqa zakooyinka muslimiinta idinku leeyihiin waa xaq idinlagu leeyahay bixiya khayr allah idin siiyey faa'iidada afaraad bil ramadaana noo soo socoto jimcada soo socoto waa bisha ramadaan waxaa loo baahan yahay marka ducada in la badiyo masaakiintana laga warhaayo raadi qof miskiino wax u baahan raadi qof duruufaysan ka farxi siduu ilaahay kaaga farxiyo bil ramadaana soo socoto dadka waxaa laga yaabay inay cunto badan loo baahan yahay sambuusa loo baahnaana bura loo baahnaana hilibaa loo baahnaana baajiya loo baahnaana haddau ilaahay wax ku siiyey dadka masaakiinta inaa wacdid ka farxi ninkan fiiri wuxuu yidhi hal maraan rabaa inaan waxayga bixiyo 15,000 hal mar qof siiyey haddaa samayn kartid saas lacagtaada hal mar inaad qof siin kartid dhihi kartid niyahu isku deber bisha ramadaan ama business ka samayso samay ha ka bakhiilin khayr allah ku siiyo bil ramadaana soo socota waxaa laga yaabaa inuu kuu soo ducooyo uu yidhaah ilaahayow qofkan walwalka iyo warbahaarta iyo murugka qaad uu ilaahay saas kaaga qaado faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo tan toddobaad iyo siddeedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adigan kuu daynaahay soo qor khayr allah ku siiyo bakhiil ha noqonin faa'iida hadda hay soo qor waxaa la qof kale inuu ka faa'iidaysto ugu dambeyntii maadaama ay tahay tan jimcada ugu dambeysay bisha shacbaan allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bisha ramadaan na gaarsiiyo aamiin dhaha allahuma balliqnaa ramadaan waacinnaa calaa qiyaamihi wa siyaamihi wa qiraa'atihi ilaahu bisha ramadaan na gaarsii dadka ka faa'iidaysta naga dhig ilaahayuu naarta dadka ka xoreeriisa naga dhig ilaahayuu leylatil qadr na waafaji ilaahayuu khayrkeeda na waafaji ilaahu dadka naarta ka xoreynaysa naga dhig aamiin jazaakum allahu khayran baaraka allah fiikum ha iloobina walaalihiina kale inaad la sii sheergaraysaan waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu